lagama maarmaan bay tahay runtii magaalo wal iyo degmo kastaba inay shacabkoodu qayb ka noqdaan horumarinta degmada waxaan qabaa laba arrimoodba runtii inay daruuri tahay horta in go'aamada dawladda hoose ka imanaya ee lagu horumarinayo degmada ay shacabku aqbalaan waa number 1 way oo go'aanka dawladda hoose ama golaha deegaanku uu soo gaadho ee lagu horumarinayo magaalada haddaan shacabku tixgelin oo aanay ixtiraamin ee socon maayo saaxiibka Cabdikariim ba halkan ay ag fadhiya go'aan buu soo sheegay ama uu sheegi doonaa in magaalada caasimadda xoolaha laga saarayo haddii ay noqoto kharash iskuul lagu dhisi lahaa in lagu bixiyo sidii xoolaha caasimadda looga saari lahaa waa mushkilad weyn iyadoo la yeeli karo in qoys walba beeraley baynu nahay qoys walba qoys buu miiga ku leeyahay iyadoo shacabku yeeli karo in qoys walba xoolooga inta qaataan ay miiga geyn karaan ama intay xaraashaan wax kale u bedeli karaan hadday go'aankii dawladda hoose ixtiraami waayaan waxay imanaysaa in la isu dayo in xoog lagu fuliyo xoog ku fulintaasi waxay imanaysaa waqti la gelin lahaa wax kale oo ummadda lagu horumarin lahaa dhaqaale la gelin lahaa wax kale oo ummadda looga faa'iideyn lahaa inay naga qaadato adeecid la'aanta ama ixtiraam la'aanta go'aanka dawladda number 1 way taas number 2 cashuurta dee lagu shaqaynayo waa cashuurta dadka hadba sida cashuurta dadweynuhu u bixiyaan ayaa horumarka iyo dadaalkuna ku xidhnaanaya qodobka saddexaad waxa weeye aragti ahaan aan leeyahay inay daruuri tahay mashaariicaha jiraya loogu talagalay in bulshada horumarkeeda lagu sameeyo mashaariicahaasi oo laga yaabo dhaqaale ahaan inay dawladda hoose wada awoodi karin looga baahan yahay shacabku inay ka qayb qaataan hadday qurba joog tahay hadday ganacsato tahay hadday dadweynaha kale tahay oo mar kasta imanaya taana runtii inay shacabku diyaar u noqdaan annagu hadda tusaale ahaan magaalada Gabiley waxaanu ka hirgelinay library-ga ugu weyn Soomaaliland library-gaasi wuxuu ahaa mashruuc aanu fikirkiisa anagu lahayn doonistiisana aanu anagu golo deegaan lahayn laakiin dhaqaale ahaan dawladda hoose ka awood badan waxaanu qorsheynay 3 dhinac oo kala duwan in dhaqaalihiisu ka yimaado 1 dawladda hoose 2 dadweynaha 3 dawladda dhexe runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha contribution-ka aan ugu talagalnay ganacsatadu baa bixisay dadweynihii kale ma bixin uu suuroobay waa ogtii maanta runtii inuu yahay library-ga uguna qurux badan Soomaaliland uu inoo qabsoomay laakiin kaalintii shacabka aanu ka doonanay kamay soo bixin culays bay ku noqotay dawladda hoose mashruucanu lacaganu mashruuc kale ugu talagalay inaanu ku buuxino qaybtii dadkaanu marka hore u qorsheynay marka waa tusaale taasina waa waxyaalaha moogtay shacabka dawladaha hoose uga baahanayaan marka aad iyo aad baan runtii arrintaa hoosta uga xariiqayaa ma qaban karno waxaa naga rabtaan hadday aydan idinku garab nagu siin go'aanada aydan nagu ixtiraamin cashuurta aydan bixin waxyaalaha la idinku talagalay inaad qayb ka qaadataan dhaqaale ahaanna aydan ka qayb qaadan marka arrintaa runtii aad iyo aad baan idinka codsanaa aan leeyahay maayar kasta iyo degmo wal oo horumar laga doonayo kowka waxa ka hadba si ay shacabku u tixgeliyaan go'aanadooda nolol shaqeeyaan aad baa mahadsantahay aad iyo aad baad u mahadsantahay maxamed amiin cabdikariin oo adag ku soo noqonaya qabyada caasimaddu meeyarka hargeysa reer hargeysa u yaqaanaan laakiin annagu waxaan u naqaanaa meeyarka caasimadda oo qaran dhan bay wejigii iyo wajahaddii iyo wax walba u tahay marka qabyadan faraha badan shacabku maadaama uu maanta diyaar u yahay alxamdulilah codkii iyo taageeradii cajiibka ahaan uu muujiyey intaas ka badan maxaad ka filanaysaa shacabku suu ku of course ololehan waa adiga ka sheekeeyey inay priority ku tahay nadiifinta magaalada taas waxaad ka doonaysid waa kow laakiin waxaa ka muhiimsan long term 4 sano qorshayaasha halkeebaad ka filan kartaa dadka aad doonaysaa inuu ama ganacsato ha ahaato ama qurba joog ha noqdo
ama dad magaalada degan ha noqdaan Somaliland dadka kale in ay qorshayaashaada sidee uga qayb geli karaan dowladda dhexan maxaad ka filanaysaa waa su'aashan maxamed amiin weydiiyey marka qabyadii oo fara badan haddana practicality haddii hoos loogu dhaadhaco. bismillahi raxmaan raxiim. inta hargeysa dhallinyaradii ka mid a caawa halkaa fadhida waxay ogyihiin inay ii doorteen magaalo dadka ku nool haddii la isu geeyo 25% bay ka yihiin tirada dadka Somaliland oo dhan ku nool. baaxadda magaaladana way ogyihiin, qabyada taalana warkeeda way hayaan. waxyaalaha idhiirigeliya markaan arko qabyada taala awoodda dowladda hoose Hargeysa inta la egtay way ogyihiin laba cagaf ayaan doonayaa intaad ka hadasho maalin walba ee Hargeysa taala inaan wax kaga qabto. mana doonayo inaan awooddayada iyo tamarta dowladda hoose maanta inaan microphone ka sheego, laakiin waxaan ogahay inta cashuurtoodii laga qaaday inuu shilin waliba markuu qofkii ka soo baxay meeshii ku habboonaydna lagu qabto la geliyey insha allahu tacaala. waxaa intaa dheer dad maanta eegto magaalada Hargeysa oo aad dabeetana tidhaahdo magaalada Hargeysa waxaa ka baxaya xafiis yar oo la yidhaahdo dowladda hoose oo maayirka magaaladu fadhiisto, iskuma bixinayso. waxaan doonaynaa 8 degmo ee magaaladu inay u shaqeeyaan sidii 8 dowlad hoosaad oo district commissionerku ama gudoomiyaha degmadu uu qabanayo dhammaan shaqooyinkii dowladaha hoose ay qaban jireen. taasoo macnaheedu yahay maamulkii oo laga rarayo xafiiska ama dowladda hoose ama xafiiska maayirka oo la geynayo markaa degmadiina laga sii rarayo oo xaafadii la geynayo. marka xaafadda laga rarana 40kii qoysba jaar wanaag la isku xidhayo oo 40kii qoysba ay isku xidhnaanayaan. hal tusaale oo wax wada qabsiga dadka aan ka filayaa matalan 40 guri markaynu ka hadlayno nadaafinta magaalada Hargeysa ay noqoto magaalo nadiif ah. 40kii qoys ee aanu isku xidhnay jaar wanaagga ahaa qoysku wuxuu bixiyaa in qashinka laga qaado $5 bishii. 40ka qoys waxaa laga yaabaa inay 10 qoys oo ka midi aanay awood u lahayn inay $5 bixiyaan. haddaynu ku talagalkeenu noqdo inay 40 kuba bixiyaan suuragal maaha. 40ka qoys dhexdooduna nadaafadi ka suurageli mayso haddii 30 qoysna iska qaadeen 10 qoysna intay qashinkii soo qaadaan 30kii iska qaado hortooda ay dhigaan ama waddadii yareeyay ka dhaxaysa ay qashinkii ku tuuraan. maxaa markaa aan doonayaa in la sameeyo? waxaan rabnaa in la sameeyo
soddonka qoys ee ladan ee bixin karaya $5 qoys kastaba isagu raalli ah ugu yaraan $1 inuu ku kordhiyo $5 uu bixin jiray taasoo macnaheedu tahay 30 qoys oo meel $1 bixiyay waa $30 6 qoys oo ka mid ah 10kii qoys ee iska bixin kari waayay $5 qashinka laga qaadayo ayaa laga qaaday 4tii qoys ee soo harayna dawladda hoose oo $20 dawladda hoose ayaa shirkadda siinaysa taa macnaheedu waxa weeye 40ka qoys qashinkii ka soo baxay waa la wada qaaday guri ka mid ah 40ka qoys oo qashin ka soo baxayna qashinkaasi intuu gurigii ka soo baxay muu iman labadaas sakadood dhexdooda ama wadadii dadka ka dhaxaysay muu iman marka iskaashi marka la yiraahdo meel kasta hawl kasta oo qabanayno sidaasay u baahan tahay shacabkii dawladdii hoose oo iyo dadkii oo wada qabsanaya waana tusaalaha ugu yaraysiin karayo dadkayga reer Hargeysa marka qaadato tusaalaha waxa suuragal ah 40ka guri oo la isugu xidhay degmadii marka degmo waliba nidaamka jarwanaaga ay fuliso waxa kale oo marka dambe halka hadana ka sii suuragelaya in duruuftii iyo noloshii 10ka qoysna iyadana maadaama ay dad wanaagsan oo muslimiina oo wax istara in wax laga qabto oo markaa reer waliba wuxuu soo jira reerka kale si markaa nolol isku mid ah loo helo waxa kale oo ka filayaa Hargeysa waxaan doonaynaa in lagu bedelo mashaariic waaweyn oo iska wax u qabsa hadday tahay waad ogtihiin magaaladeena xilli roobaadka ila biyeedii oo dhan baa wada xidhan biyo mareena malaha fiican laakiin waxaan rabnaa iskaashi ka dhexdhacaya shacabka iyo dawladda hoose ee Hargeysa inaynu ku sameeyno biyo mareenadii abid ugu farabadnaa ee dad tashaday ay sameysteen waani suuragali doontaa hadda waa arki doontaan waxa laga yaabaa wax badan oo hadda agtaada suuragal ka hayni markaynu sameynayno suuragal ku noqdo maalintii dooxa Hargeysa aanu galeynay ololii ugu horeeyay aanu ku qaadaynay waxa laga raray iminkaan idin sheegay hadaan ogeyn 3660 tan oo qashina ayaa laga raray dooxa Hargeysa waa intii aan idin sheegay u dhaxaysa beerta sayidka iyo cawaala jaroon inta dhulkaasi leegi waa garanaysaa ayaa laga raray laba cisho kaliyaata ayaana lagu raray haddaan idin sheego kharashka inaga baxay inaynu qaadno qashinka intaa leeg inuu dooxeena ka qaadno ma rumaysan karaysaan waxaas waa maxay waa awoodda shacabka ama iskaashiga weyn ee ka dhaxdhacay dawladda hoose ee Hargeysa iyo shacabkii reer Hargeysa waxaad marka sawirataa mar kasta oo shacabka iyo dawladda hoose ay wax wada qabsadaan saaka haddaad marteen wadada dhibta badan imika ka taagan tahay karanti baa bilaabantay annagoo dayactirkii wadooyinka doonayaan bilowno ayuu xilligii karantuna bilaabay waa nimco ilaahay waa xilliyada ugu fiicnaaynu ku jirnay roobka ilaahay ma odhan ilaahay ha joojiyo waa ku farxaynaa in ilaahay roobkiisa inoo badiyo nimcadiisa ina siiyo dhaliisheenana uu soo saaro laakiin insha Allah markuu roobku inaga qaado shaqo wanaagsan baa qabsoomi doonta laakiin saaka waad ogeydeen shaqadii wanaagsaneed halka ka socotay ee banaynta ahayd wadadii qof walba biyo iska soo moosay wadada New Hargeysa markaa waxay noqotay galbiyood biyaha kor ka soo dhacaya ayaa meel ay dooxi uga baxaan waayay taageerada shacabka ayaa labada cagaf ee dawladda hoose maanta ay ku furayeen 6dii baan anagu la joognay injineeradeedii baanu kaga nimi shaqadii wanaagsaneed la qabtayna waa soo aragteen dadka raalli ka markaa in shaqo wanaagsan la qabto qoysaska qaarkood markii saaka biyaha lagu furay biyahaasi gurigiiba hoos u qaabno halkaan fadhino hoosteedu kulu degayaan raalli buu ka yahay in biyaha wadada laga furo laakiin markii dambe injineeradeedu isla eegeen dhowrkii guriga saa noqdayna hal muddo koobana oo inta aanu markaa guriga biyaha uga sameynayno gabiyan ama sees ka qaban karayo biyaha xagaa kaga imanaya ayaanu markaa u sameynay laakiin qofkaasi raalli wuxuu ka ahaa in biyaha wadada laga soo saaro marka anu waxaan isleeyahay halkan rajo weyn baa jirta rajo iskaashi baa jirta shacab doonisti baa jirta rabitaanka shacabkuna wixii iyagu ay rabaan cid hor istaagaysaa ma jirto annaguna waxaan ku horgelaynaa oo waxa weeye maalin walba inaanu u tilmaano halka qabyadoodu taalo qabyadooda si wax looga qabanayo u qorshayno cashuurtooda ugu qorshayno
inta ka dhiman iyagu ay ku daraan dabeetana markaa guul shacabka reer Hargeysa ay wada leeyihiin in la gaadho rajaduna ayaanay qabyadu inta doontaa la ekaato adaa soo hadal qaadeen annaga siday doonto culays ha noogu ahaato farxaddayada si kasta ha nooga qaado waxa hubaala in maalin maalmaha ka mid ah mashaakilaadka Hargeysa yaala aanu ka adkaanayno taana macnaheedu ma aha shacabkayga inaan ka iibsanayo intay 5 sano dhamaadaan waxaanu ballan qaaday inaan sameeyay waxaan doonayaa imaka bilbaal inooga hadhay 10 cisho ma waxa ay leedihiin 20 ka cishe tagay waxaanu ku faraxno oo golaha deegaanka cusub uu qabtay maana aragnayna leedihiin waa 20 cisho kaliya haddaan kuu sheego kharashka dakhliga ku soo galay iyo waxa ka baxayna farxad baa halkan kaga tagaysaa farxad baa halkan kaga tagaysaa lagu taabo maanta waxa ugu yara soo 20 cisho laguma shaqeeyo maayirkii maayirku kuma shaqeeyo soo iyagoo shaqeynaya ma darag ya hal litir oo shidaal oo cashuurta ummadda ihi intay ka soo baxday khasnada dawladda baabuurteeda kuma dhicin waa hawshan doonayo markaanu boqolkii cisho waanu bedelo waxa la yidhi boqolka cisho hana qorshaynina ha kuna faanina waayo inagu reer Soomaaliland baynu nahay baa la yidhi Mareykanka ma nihin baa la yidhi taladaas sideedaan u qaatay markaa waxaanu dejisanay boqolka cisho 3 bilood maaha qorshe 6 bilooda waa 6 bilood sanadka ka hadhay 6 bilood markay noo dhamaadaan baan kuu sheegayaa maxaa lagu qabtay maxaa cashuur bixisay adigu halkaad isku khajiri doontaan waxa weeye ila waxaad iga filaysaa waa waxaad cashuur bixisay markaad ogaato maxaad cashuur bixisay reer Hargeysa tahay waxaan ku oranayaa cashuur waxaad bixisay inta waxa ku qorshaysan hawlaha waxa lagu qabtay waxa between the lines inta aan ku sheegay dhexdoodana waxaad arki doontaa in xoogaa faakihaysiya inuu dhacay oo lacagtaadii iyo in kala arki doontaa markaa insha Allah أنا waxaan isleeyahay yes culays weyn baa jira ha ma faraxsanin ha culayska waan dareemayna ha qabyadu way nagu badan tahay laakiin waxaan ognahay inaanu wadadii saxda ahayd hayno idin shaqaynayna hadiya habeen insha Allah ta'ala na arki doontaan inagu guuleysanay muddadaana doorateen gudaheeda insha Allah aad iyo aad buu Cabdikariim Axmed noogu mahadsan yahay runtii waxa halkaa doodan caawa ama xog wareysigan waxaan rabnay inaynu eegno iftiimino doorashadii inoo dhacday hididilihii faraha badnaa muujeednaa dhanka wacan jid ma jeexanaynaa marka waxaa halka ka muuqata inay meeyaradu u diyaar yihiin inay dalkooda u shaqeeyaan laakiinse waxay hadalku lagu soo gunaanaday idinkana qabya aynii taala dawladda hoosena qabya aynii taala marka ila sii dhaweeye marka qabyadiina idinkuna homework u qaata sidee baan uga qayb gali karaa maxaan aqaanaa karti maxaan leeyahay yaa ma bixiyo cashuurtaydii kelmadda cashuurta waa lagu soo celceliyey waqti baan hayaa ma lacag baan hayaa wax walba ma aqoon baan leeyahay marka inaad siyaalaha kala duwan aan uga faa'iideyno dalkeena guud ahaan iyo gaar ahaan magaalooyinka iyo dadaalkan wado marka ila sii dhaweeya walaalkay Cabdikariim Axmed Mooge iyo Maxamed Iimaan aad iyo aad bad